askari ka tirsan ciidanka booliska magaalada Hobyo ee gobolka Mudug ayaa xalay waxa koox hubaysan ay ku dileen gudaha magaaladaasi. Askariga la dilay ayaa waxa la sheegay inay dileen maleeshiyo hubaysan, waxaana la tilmaamay in ay ku soo weerareen isaga oo ku sugan meel u dhow guriga martida ee magaalada Hobyo. Sidoo kale xisad ka dhalatay arinta ayaa xalay la yeesay waxa ay ka taagan tahay magaalada Hobyo ee gobolka Mudug ee maamulka Galmudug. Kooxda dilka geysatay ayaa la sheegay inay goobta isaga baxsadeen. Ma jiraan wax warar ah oo ka soo baxay saraakiisha amniga ee Hobyo iyo maamulka Galmudug oo ku aadan inay faahfaahiyaan dilka ka dhacay magaalada Hobyo ee gobolka Mudug. Waa mahadsantahay Yunis. Safiirka Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya ayaa beedhabo kula kulmay gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed iyo musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimo ee maamulkaasi. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan faahfaahinaya. Safiirka UK ee Soomaaliya David Conkar ayaa kulamo la qaatay gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdiqaadir Shariif Sheekh Unaamaye, iyagoona ka wada hadlay mas-uuliyiinta doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee la doonayo inay dhacdo 17-ka bishan aynu ku guda jirno. Ambassador Conkar ayaa dalbaday in doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay u dhacdo si cad ah oo lagu kalsoonaan karo, isla markaana la soo buuxiyo tirada ka maqan guddiga doorashada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ee is-xazilay. Sidoo kale, safiirka dowladda UK ayaa kulamo la yeeshay musharaxiinta xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyagoona ka wada hadlay sidii doorasho xor ah ugu dhici lahayd Koonfur Galbeed, looguna gudbi lahaa caqabadaha iminka hortaagan Koonfur Galbeed. Musharaxiinta ayaa la sheegay inay dalbadeen in dib loo dhigo doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya si loogu diyaar garoobo taa bedelkeedana ay dhacdo doorasho lagu kalsoonaan karo. Dowladda Soomaaliya ayay ku eedeeyeen musharaxiinta qaar inay fargelin xoogan ay ku hayso doorashada dhici doonta, iyadoona la tilmaamay in musharax kaliya ay taageerayso si ugu soo baxo doorashada Koonfur Galbeed ayna ku bixinayso lacag fara badan. Ciidamada ammaanka ayaa xalay baaritaano ka sameeyay duuleedka magaalada Muqdisho kadib markii ay dilal ka dhaceen wadada isku xirta magaalada Muqdisho iyo degmada Afgooye. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan eegaya. Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa in xalay baaritaano ay ka sameeyeen deegaanada Garas Valley iyo Tiradisho ee duuleedka magaalada Muqdisho. Ciidamada oo midmad u galayay guryaha deegaanadaasi ayaa waxay dadka degan xaafadaha ay baaritaanada ka sameynayeen waxay weydiinayeen su'aalo, iyagoona qofkii ay ka shakiyaan ciidamadu ay wadayeen. Baaritaanadan oo ahaa mid baaxadiisa weyneed ayaa ilaa hadda tirada rasmiga ay ku soo qabteen ciidamada booliiska aan la ogeyn. Inkastoo dadka deegaanka ay sheegayaan in ciidamada ay soo wateen dad ay ku soo qabteen baaritaanada, kuwaas oo loo soo gudbiyey gudaha magaalada Muqdisho. Howlgalkan ay ka sameeyeen ciidamada deegaanka Garas Valley iyo deegaanka Tiradisho ee duuleedka magaalada Muqdisho ayaa wax u imaanaya xilli deegaanadaasi ay maalmihii dambe ka dhacayeen dilalka joogtada ah, isla markaana ay geysanayaan kooxaha hubaysan, kuwaas oo dadka shacabka iyo askarta u galaya wadada, iyadoo shalay ugu dambeysay deegaanadaasi lagu dilay 5 qof oo iskugu jirta askar iyo shacab intaba. Waxaa cabasho muujinayay maalmihii u dambeeyay shacabka degan deegaanada Garas Valley iyo Tiradisho ee ceelasha biyaha iyo shacabka ku safraya wadada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye, kuwaas oo ka cabanaya kooxaha hubaysan ee wadada u galaya dadka shacabka iyo askarta intaba. Sicir barar dhanka raashinka ayaa waxa uu ka jiraa magaalada Beedhabo ee gobolka Bay. Dadka ku sugan magaaladaasi ayuuna saameyn ballaaran ku yeeshay. Waxaa warbixin arrinkaasi ku aadan soo diray wariyaheenna Axmed Cabdulqaadir Yaro Waxmed Saadiq. Magaalada Baydhabo ee gobolka Bay waxaa laga dareemayaa sicir barar aad u xoogan oo ku yimid raashinka qutul daruuriga ah. Sababta keentay sicir bararka ayaa ah in magaalada aanan soo gelin muddo ka badan 13 maalin wax gaadiid ah, kuwaasi oo wada raashinka noocyadiisa kala duwan ee ka yimaada magaalada Muqdisho, waxaana gaadiidkaasi ay ku xaniban yihiin degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Adaba waa kan Cabdisalaan oo ka mid ah ganacsatada oo gobolka Bay, oo aan wax ka weydiiyey sababaha ay u xaniban yihiin gaadiidkaasi. Baawar la kaxayri, Afgooye la kaxayri, tuman ishan bira meeli la kahay, anshuur la ku qaadi, baad la ku qaadi, hatana ma maraasan lilii lanki dawo hona la dilaw. Bilidku noocna qabateen korti raashin ya muhiiman ee wala aamu wali kihigi alaab dhismi kihigta dharkiya kihigi iyo anta ka xayiranaay anshuur 26 million la ku qaaday baawurki $60 lan oo mukhallas ee la suubsaday dilaal ahalle ani alankii aw kay koola dawayay isi leerawna walanka daraay yeedi boo la ogolaadi hatana mayl sheenay awal magafil leero lan kale hoobadan dhiibta ka dilay
baarka ko ya marne ko banjare shufar ko la han dadalo naftis bilan daf wala tumay aw magefo hobjeeyon qadanka kale abdisalan ayaa baaq u diray dawladda dhexe ee federaalka Soomaaliya si wax looga qabto arintan bay dhaba ku keentay sicir bararka dawladda federaalka iyo maamul goboleedka booli ku codsadaana in si degdeg ah arintayda walan ku qabo wasiirka gaashaan dhig askar dhan u sii hoos koes ee wasiirka abniga khaasatan dadkaas hoos koes lankaad ka hor ay wasiir gaashaan dhig ahay dalkun roogi madii cabashada lan gudbi iyo wal ku qabday adin usulay la dhalatay masuuliyada ka saarna wasiir gaashaan dhig arintayda ee saacadun hooda idaacado ka dheegta ama telefoon aad ka dheegta inta laabo ku gaado la koocday ilaa mas'uuliyi gaar ah aad ka saaran qadin dhaqdhaqaaqa ganacsi ee guud magaalada Baydhabo ayaa laga dareemayaa sicir barar aad u xoogan wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliland ayaa lagu weeraray magaalada Laascaanood ee gobolka Sool Yunis Duran Cali ayaa warkan eegaya Wasiirka ka tirsan Soomaaliland oo ka soo ambabaxay magaalada Hargeysa ee xarunta Soomaaliland ayaa waxa iyagu ku soo jeeday deegaanka dhumay ee koonfurta gobolka Sool waxa jidka u galay ciidamada ka tirsan maamul goboleedka Puntland wafdigan wasiirada ee jidka loo galay ayaa waxa hoggaaminayay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland Maxamed Ahmed Kaahin iyo wasiirka biyaha Soomaaliland Saleeban Yuusuf Koore iyo xubna kale sidoo kale ciidamada la socday wafdiga wasiirada ay ka socday Soomaaliland iyo ciidamadii ka tirsanaa Puntland ayaa waxa dhexmaray ee dagaal muddo qaatay geesta kale goobjoogayalka agdhowaa goobtii isku horimaadku ka dhacay ayaa waxa sheegayaan in wafdiga wasiirada ay ka socday Soomaaliland ay dib uga noqdeen deegaanka dhumay ee koonfurta gobolka Sool waxaana la sheegay inay dib ugu laabteen xarunta gobolka Sool ee Laascaanood dhinaca kale wafdigan jidka loo galay ka socday Soomaaliland ayaa ku soo aadiyay iyadoo shalay deegaanka tuqarqay gobolka Sool ee laga maqlay madaafiic isweydaarsanayaan ciidamada ka tirsan Puntland iyo Soomaaliland oo muddo dheer isku horfadhiyay deegaanka Soomaaliland iyo Puntland ayaa isku haysta deegaanada degmooyinka tirsan gobolada Sool iyo Sanaag waxaana inta badan ka dhaca dagaal u dhaxeeya labadaasi Madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiwali Maxamed Cali Gaas ayaa eedeen u jeediyay dawladda dhexe ee Soomaaliya sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdullaahi Xuseen Anshuur Madaxweynaha dawlad goboleedka Puntland Cabdiwali Maxamed Cali Gaas oo la hadlay laantaafka Soomaaliga ee VOA-da ayaa si qoto dheer waxa uu kaga hadlay halkaas alahan uu ka soo unkumay khilaafka hareeray dawladda dhexe iyo maamul goboleedyada dalka oo xubn ka ah dawladda federaalka ee Soomaaliya waxa uuna sheegay in eedeenta ugu adag ay tahay in kaliya dawladda dhexe ee Soomaaliya ay ahmiyad siiyaan shaqaalaha dawladda ee jooga magaalada Muqdisho waxa uu carabka ku adkayay in dawladda dhexe oo dhowr jeer oo hore sheegtay inay bixiyaan dhammaan mushaaraadka ciidamada iyo shaqaalaha rayidka ah ee dawladda balse madaxweyne Gaas ayaa tilmaamay inay kaliya bixiyaan mushaaraadka ciidamada iyo shaqaalaha dawladda ee jooga magaalada Muqdisho Isu ugu weyni oo aan sida aan u aqbayaasi kale isku hayaa waxa weeye isfahambiro ka jirta dhanka mabaadi'da laga aaminsan yahay federalismka oo ah sida waxa loo yaqaano central and periphery oo ah dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada awoodaha see loo qeybsanayaa resources see loo qeybsanayaa dhismaha dowladnimo ee federalismka qofku ka aaminsan yahay dabcan dowladda dhexe markasta oo qofku u joogo isu buunayaa mar walbaaba in dowladda dhexe ay awoodda yeelato iyadoo ay dalki mas-uul ka tahay waxaa la yiraahdaa saastaraadeed ay tahay wax kasta looga dambeeyo waxa weeye ma dhici karto in la yiraahdo awooddii dowliga ahayd dhan wax gacanta ugu jiraysa dowladda federaalka mas-uuliyaddiina idinkaale waxaa la isku hayaa waxa weeye essence-ka la isku hayaa weeye waa nidaamka federalism-ka waxa laga aaminsan yahay iyo awooddaas iyo mas-uuliyadda loo qeybsanayo dowladda rabo in ay dalka hoggaamiso oo ay badbaadiso oo ay isu keento oo midnimo ka shaqeysaay waxa weeye dowladda sameynaysa halkan waxa ka hadlay resources-ka dowladda iyo maxaa u muuqa waayeen iyo in resource-ka dowliga loo isticmaalo in dadka lagu korrabgareeyo hadallada xanafta leh ee way eedeyntu dheer tahay madaxweyne Gaas ayaa imanaya iyada oo khilaaf muddo dheer uu ka dhaxalaysan yahay madaxda maamul goboleedyada dalka iyo mas'uuliyiinta dawladda federaalka ee Soomaaliya iyagoona maamul goboleedyada kal hore ay sheegeen inay joojiyeen wada shaqeyntii kala dhaxaysay dawladda Soomaaliya marka laga reebo maamulkiir Shabeelle oo sheegay in uu dhammaan tabashooyinkii uu dawladda dhexe ee Soomaaliya ka tabanayay la xaliyay isla markaana uu si dhow ula shaqeyn doono waxaana xusid mudan
in madaxweyne maxamed abdullahi maxamed farmaajo oo isaguna gogol ay kaga hadlayaan eedeynta dowlad goboleedyada ay soo jeediyeen dowladda dhexe magaalada muqdisho isugu yeeray inkastoo wali aysan soo gaarin gogoshaas cid u timaada dhamaadkii dagaalkii koowaad ee dunida ayaa maanta la xusayaa inta badan dalalkii u dhaxeeyay dagaalkii koowaad ee dunida ayaa maanta waxa ay xusayaan maalintii uu soo gabagabeeyay dagaalka iyo askarta dal walba dagaalkaasi uga dhintay waddanka Ingiriiska oo ka mid ah dalalka lagu qabanayo xusuusta dagaalkii koowaad ee dunida ayaa munaasabada xuska ah waxa ka qaybgalay boqoradda dalka UK iyo xubno sare oo ka tirsan qoyska boqortooyada xuska sanadlaha ah waxaa loogu talagalay in lagu xusuusto dadkii dagaalkii koowaad ee dunida ku dhintay iyo maalintii uu dagaalku dhamaaday maanta oo kale 100 sano kor waxaa dhamaaday dagaalkii koowaad ee adduunka madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron iyo hoggaamiyaha dalka Jarmalka Angela Merkel ayaa si wada jir ah u wax u dhigay xabaalo ay ku aasan yihiin ciidankii labada dowladood dagaalka aga dhintay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa la filayay inuu madaxda ku biiro ayaa isna baaqday oo aan tagin xuska Faransiiska lagu qabtay ugu dambeyntiina xanuunka Ebola ee ka dilaacay jamhuuriyadda dimuqraadiga ee Congo ayaa ka sii daray in ka badan 200 oo ruux ayaa hadda dhintay xilli uu ka sii daray xanuunka Ebola ee ka dilaacay jamhuuriyadda dimuqraadiga ee dalka Congo sida ay sheegeen saraakiisha caafimaadka ee dawladda kala bar dadka dhintay waxa ay ka soo jeedaan magaalada Beni ee ku taala wqooyiga gobolka Kivu oo ay ku nool yihiin 800 oo kun oo ruux sida ay sheegtay waaxda caafimaadka dawladda Congo barnaamijka talaalka ee loogu hortago faafitaanka da xanuunka ayaa hadda waxa qaatay ku dhawaad 25 kun oo ruux si kastaba ha ahaatee wasiirka caafimaadka ayaa sheegay in koox Maleeshiyaad ah ay xad gudub joogto ah ku hayaan shaqaalaha caafimaadka taasi oo hakad gelinaysa in talaalku uu gaaro meelo kale oo xanuunka laga soo sheegayo